إذا مدى قرادة كامر قاتاها أيا خساري حوغان كلاكول مي إسكهوري ماد أي كوغ عنه الرييين دوليت كمقالة اللاسعان وضي حارون تقوبل كسول دمان بدد كي قلالاساها سوق هذي أيا عيدان كغالب كسيدي كموريا دا سوامالي لان إياغا إيا ساند دي ملتاري أي واتين بلوريغين وحنا كسو غاري خساري حوغان سيدا إلا وريديا دو شيغيان إذا مدى قرادة كامر قاتا أيا كوو مامول قبليت كبدلان وإسكرب سنية qorsheyaal waxba kama jiraan oo ay istuseen ayaana keenay waxyeelada tan inay soo gaadho waxana ay warbixinteena ku soo koobaynaa sidii ay wax u dhaceen isbaahaysiga deegaameysan ee huwanta loogu magacbixiyay ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay wadeen abaabul xoogan oo ka dhanaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland waxana ay istuseen ciidamada 18 May u dabaaldegaya inay furimaha ka baxeen magaalada Laascaan oo u lageeyay magaalooyinka ay gaardiga ku sameeyaan halkaasi na janis dahabi uu ugu jiro oo ay ku banaysan karaan wadooyinka safarku u soo marayo iyo buuraleeda magaalada Laascaan oo ay ku taameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyay fariisinka weyn ee gooca cade ee ku yaala duleedka magaalada Laascaan oo waqtigan haadirka ama hadal hayaan oo way ka qoos dhigeen hase yeeshee taagtoodu waxay isugu soo ururtay inay banaystaan wadada isku xidha garoway iyo magaalada Laascaan oo taasi oo iyaga muhiim u ah Soomaaliyeesteyaasha suuga iyo suuhdimaha Soomaaliland oo habeen iyo maalin ba aan si xan ayaana heegan ugu jira talaabo kasta oo ay qaadayaan subaxnimadii hore ee saaka ayaana ay tuurtuur aan sidaasi u buurnayn ku sameeyeen iyadoo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ay soo qabteen 3 gaari oo tuurtuurka sameeynaayay oo ay soo direen ciidamada maamul goboleedka Puntland sida oo kale gaari baxsaday ayaa jiray oo aan gaarin halkii uu duulanka ka soo qaaday oo jidka dhexe ku aqlibmay inta looga yahay 18 askari ayaana u galaaftay iska horimaadkaasi oo ka tirsan ciidamada huwanta ah iyo kuwa maamul goboleedka Puntland Soomaaliya maalmahan qaranimada Soomaaliland ay soo food leedahay oo ay shacabku si laban laabeen xuskooda iyo sida oo kale weyneynta maalinta 18 May ayaa ay u qorsheysnayd xulufada bariga Soomaaliya inay tuurtuur aan sidaasi u sii buurnayn galaabixiyaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo u arkayay in janis muhiimi halkaasii ugu jiro hase yeeshee iska horimaadka saaka kadib isbeddel weyn ayaa dhinacaasi ka yimid maadaama uu ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin jiida gobolka Sool kuwaasi oo ilaalinaya suuhdimaha Soomaaliland iyo jiritaanka dhulahaaneed ee jamhuuriyadda dhinaca kale garaadada oo muran ragaadiyay oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex xulaaqayay ayaa waxa soo food saaray cagajiid xoogan taasi oo ay dhalinyaradu aad ugu dhaliilayaan waxay ugu magac dareen halganka inaanay daacad u ahayn kaasi oo waqtigan xaadirka ah sii darsanaya aagga Laascaan oo ay mari waayeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana ay doonayaan inay beddelaan waqtigan xaadirka oo ay u soo raraan sida ila wareediyadu sheegayaan dhinaca Buuhoodle maadaama oo aanay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyaga gacan ugu jirin intooda badan hase yeeshee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ayaa ah mid isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed